halkan waa qol media tv bismillaahir rahmaanir rahiim xildhibaanada sharafta leh ee labada gole ee ka soo jeeda Soomaaliland markii ugu horeysa waan idin ka mahadcelinayaa kulankii qabilada inaynu ka wada tashano sida sharciga aad idinku ansixiseen ee madaxweynuhuna saxaxay labada gole soo maray ee uu tilmaamayay inaynu talo ka yeelano habraaca ama xeerka gaarka ah ee lagu dooranayo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Soomaaliland. Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala taga waa fikir dadka Soomaaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin. Jiraan dad badan oo ku xidhan ra-iisul wasaare kuxigeenka xafiiska ra-iisul wasaare kuxigeenka ee Soomaaliya in laga bixiyo qarax badan. Ninka ra-iisul wasaare kuxigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkan uu ka shaqaynayo shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacangeliyo dad badan baa qaylinaya. Inanka hadla waa ra-iisul wasaare kuxigeenka, waa nin reer Soomaaliland ah, waa nin u shaqo tagay anu sidaan aqoonsanahay halka ah. Weli ereyga inankaa ka soo yeedhay wixii madax tegaysay Soomaaliland ee halkaa tegaysay ee xilka u doonanaysay lagama hayo midna. Waxaan rabaa inaan idin tuso ka uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Axmed iyo wasiiradiisu waxa had iyo jeer aynu aragnaa marka ay hadlayaan in ay ku gafaan oo ay wax ka sheegaan oo waxaanan weliba jirin ay ka sheegaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed oo ah nin aqoonyahana nin wanaagsan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, nin madax ka soo ahaa oo ka soo ahaa Soomaaliland oo ahaa nin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo walaaltinimadooda jecel. Xildhibaano ka tirsan aqalka shacabka Soomaaliya ayaa tibaaxay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed uu labanlaabay dagaalka uu kula jiro xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo xogo kalena ay sheegayaan in madaxweyne Muuse uu xarka xidhay sidii uu jawaab uga bixin lahaa weerarada siyaasiga ee ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhu ku soo qaaday xukuumadda Soomaaliland. Xogaha ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi uu dhaqdhaqaajiyay xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland ee ku sugan xamar si ay xilka uga ridaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Isku dhaca labada mas-uul ayaa soo baxay kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu gudaha Soomaaliland ka samaystay kooxo isaga u daacad ah, isla markaana uu bilaabay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inuu dagaal toos ah oo dhinaca siyaasadda la galo xukuumadda Soomaaliland isagoo adeegsanaya farsamooyin kala duwan iyo xeelado uu ku meel marinayo qorshihiisa, isla markaana mararka qaar uu si toos ah u abaarayo hoggaaminta madaxweyne Muuse Biixi. Kooxaha uu adeegsanayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay bulshada dhexdeeda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka mid a labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka cudur daartay in la magac dhabo ayaa inuu jiro dagaalka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliland iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed, iyagoo sheegay in xubno u dhow madaxweynaha Soomaaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xilka lagaga qaadayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Taa beddelkeedana la keenayo mas-uul kale oo ka soo jeeda Soomaaliland. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenku la shiray shalay qaybo ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Soomaaliland, isagoona ka dalbaday sidii loola difaaci lahaa mansabkiisa iyagana dib loogu soo dooran lahaa. Murankan soo ifbaxay ayaa xoguhu sheegayaan inuu salka ku hayo kadib markii Bangiga Adduunku uu Soomaaliland 40 milyan oo ka mid a 136 milyan oo ugu deeqay Soomaaliya uu siiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu codsaday in lacagtaasi ay isaga marto maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya dhinaca xukuumadda ee ka soo jeeda Soomaaliland. Bismillaahir rahmaanir rahiim xildhibaanada sharafta leh ee labada gole ee ka soo jeeda Soomaaliland markii ugu horeysa waan idinka mahadcelinayaa kulankii qabilada inaynu ka wada tashano sida sharciga aad idinku ansixiseen ee madaxweynuhuna saxaxay labada gole soo maray ee uu tilmaamayay inaynu talo ka yeelano habraaca ama xeerka gaarka ah ee lagu dooranayo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda Soomaaliland. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa diyaarintaad soo diyaariseen.
إن النجمي وحي الدياري أنا فكرة إن إنه هل كاتوسي يا هل كاسح نراهن أمبا مركا طرفتن أي نوضح إنه أي إنه هري الله هذا أو أي إنه وحي لقدر هي فعلا يو وحي لقى إن لا شف شف يو الديار إنه نهاي أنا جو حيل مقطع إن ملا بدن وثابن أيه أو وحي قار إنه آها مركا أفكار ثا يو وحي كمانت آد هايسان وينو دقيسين إنه كدبنا مردو وحي نقول صبير دونه قد دي كود ملا حلبي يتون كبرك أو يجنا إنه إن لكل دونه أو وحي إن فكرنا إن لو ذاك دوني يدكمنتيا قديسة مركبة مهتمين وانا نفرايا هل كان نقرأ سعتين وقول ميديا تي في ورر حقيقة أصادو هيشو هل كان يقول قول ميديا تي في لايك سبسكرايب أركتي دادنا وانا مهم شرطنا هاي المامن مهتم